assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda reer jabuuti, meel kastaad joogtaan, meel kastaad kusuga tihiin, iyo meel kastaa naga maqlaysaanba, waan islaamaya, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, maanta life care waxaan usoo galay anigoo hadal yaroo gaaban ku hadlaya. Waxaan la hadlayaa odayaasha, odayaasha mamaasan baan la hadlayaa maanta. Odayaasha mamaasan ayaa maanta la hadlayaa. War waxaa naga yidhi in Cumar iyo 10 tuugu isdaba wado, ee nin kastaba gebigoogu wado mamaasanka 10 hoosta ku haystee, dee 10 intaasi mayni metelaan, mayni metelaan bal noo sheega. Dee taaba niga doonayaa maanta su-aashu waxaa weeyaan wataa mayni metelaan, maxaase ku qabtiin bal noo sheega. Dee taani 10 inay anigii betelin baan ila tahay. Waxaa weeye maxaade loo daawan, maxaade maanta loo daawan, maxaa loo eegi, maxaad u eegisiin, dee maxaad u aamusan tihiin, ma dambay ku qabtiin, ma dambayda ku qabtiin, dalkii iyo dadkiiba way ku dumeyne, ma dambayd ku qabtiin. Odayaasha mamaasan baan sheegayaa, Cabdiraxmaan Ceeley oo ku dhan wixii odayaalan sheegayaa, maxaada haddaba la aamusan tihiin? Dee anigu waan i garanaya, hadda 2 jeer inaad dulban tihiin, inaad dadka ugu dhan tihiin, inaad idinku beerka dhulka ku haysiin, waan i garanaya. Maxaada la aamusan tihiin? La hadla, dee la hadla oo ka qabta dadka. Walaalkaa agar ku fur magtana la bixi weeyaan. Dhabar yalo way dhaaftay, dhabar yalo way dhaaftay. Walaalkaa garta ku fur magtana la bixi weeyaan. Ka qabta ninka waalan, dee ninkuu niga dhashay, dee haa haa nimin matalo, haa waa ogol yahay, laakiin ninkuu niga dhashay, dee 10 dalkii dadkaba waalaysa, ininkay niga dhasheen, dee ka qabta dalka, ka qabta dadka. Nolosha ubadkiina eega, avenirkii waddankan way baabiyeen, dembi ka siiyeen waddankan. Avenir ma yaal, dembi ka siiyeen, inay rogaan bay doonayaan. Dee maxaad ugu daawanaysiin? Tii maxaad u eegisiin? Waxaanad ka eegisiin muxuu yahay? Tii waxaanad ka sugisiin muxuu yahay? Waxaanad ugu dulqaadanaysiin muxuu yahay? Beerka hadduka ku wada haysiin? War waxaa la isku fala, dee waxaa la isku fala. Dee haddii waa la dhaafay, dee hay waa la dhaafay, dee dhabar yaalo waa la dhaafay, dee qaran bay taagan tahay. Dee talo dalka gebigiisu ilay oon doonshe obadkan meesha waddankan ku dhexdhalaysay, doonaysa inay ku noolaadaan beritoole, nolosha bay ku noolaanayaan. Waddankan way wada qaateen wixiisi, 4 dabada ku wataan iyo kuba way wada qaateen. Yani waxay maanta aan ka hadlay ee quseeyay waxa weeye, war waa 10 kiinan inakan inaga dhalatay, 10 kiinan mamaasana, 10 kiinan uu Ismaaciil Cumar gelay aabbahu yuhu dabada ku watay, maxaad ku qabtiin? Adan maanta dhabar way dhaaftaaba, dhabar yaalo way dhaafta, qarani may taagan tahay. Da waxaan igi leeyahay wixii aabbaha garle ee reerkaa mamaasan ka dhashay, wixii aabba garlow oo reerkaa mamaasan ka dhashay, waxaan igi leeyahay la hadla, hadla ka qabta. Usha inuku ugu jiidati, xiliga ninka la xirxido, dooxa lala tago ila xirxido, waxa horta usha ku jiida waa walaalkii weyn. Usha ugu jiidati, anaka dhalinyartii baan nay hadlayna, hadday jeer hadlayna, maxaad sugaysiin? Sheega, dahay aabbayaashiinna waa wadatiin, de gebigiin, de dalkan ka qabta, dalkan nololmahadina, dalkan ka qabta, ka sara kaca. Yaa waxaan iga leeyahay maanta waqti bay taagan tahay, baalki maniifkii duma la doonayay inaan sameeyo amaad soo proposisay, waxay soo direen baalki, waxay yidhahdeen baalki lama sameynayo bay yidhahdeen, baalki lilima utulisen bay yidhahdeen. Nuonse la loi como manie la loi, waan garanaynaa anakuba, como manie waan garanaynaa. Dee inta waxaan wada sameynaysaa waa dee 10 kiinin weyn. Kan soo diida waa minister de l'interieurka, waa kiinini, waa 10 kiinin. Dee 10 kiinin way rogeen, waddankii bay rogeen. Ka qabta dee haddaba, haddaad garanaysiin
dad ilaahay taqaantiin oo ilaahay garanaysiin oo dalkan iyo dadkan iyo dhashiinaba naga jirtu baalkii lix jecla naga jirtu dalkan waxba kuma qabay ka qabta ubadkiinu maanta waxba kuma hayaan dad inay kaagu noqan maxayna siiyaan de noo sheega ma maxay waxaynana siiyaanan anagoo niga dul arki lahanay maxay yihiin de odayaashan baan wada sheegayaa de haa maxayna siiyaan de de noo sheega balde anagood waan halowsannahay dadaan dhallinyarnahay noo sheega de bal maxaynaad ku haysiin muxuu yahay de tani de haddii laysugma sugay macalinikan lagu rogin anagu anisay sheegayna imika wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu waan wada salaamayaa dhammaan ummadda reer jibuuti meel kastaa joogtaan meel kastaa ku sugatihiin meel kastaa taagantihiin waan idin salaamayaa ummadda reer jibuuti oo ku dhan si fiican si aadan idin salaamayaa reerkan mawaasane tolkayeena waxaan u sheegayaa waxaa laydila sugayaa dhaqaaq dhaqaaq baa laydigala sugayaa dhaqaaq maanta la taagan yahay a waqti bay taagan tihi a tareenkii u dhaqaaqee ha ka hadhina di a tareenkii u dhaqaaqee ha ka hadhina vagonga hora fariisto inuu kuusha ku jiida ha se c'est votre travail, ça. Wassalamu alaikum.